شرعي سيقوي مادين هوتيل ريس غار كميدا علماء الدين كقبل كعين اي كسو ساري والسحافظة اي كتا غيريان هشيسيو نباديد اي غارين غار كميدا بيلاها دقا قبل كعين علماء دو حيسود وين هشيس كان نباديد وحينا كتل مامين انو يهشيس تاريخيقا وحانا علماء دو اي شغين مركز تكشغينيان نبادا اي هور مركا قودهان ديقان كبو هولي حال كان كاخري والسحافظة كاي سو ساري علماء دو شيخ احمد شيخ عمر حسن وكميدا علماء الدين كقبل كعين وحانا ينا حال كان كهال قار كمد علماء الدين كقبل كعين وقدميتين وحا هل كان كهالي شيخ محمد عبد الله السليبان قدوميها الدعوة قبل كعين وحانا وقدوميها أوشيغي إنه شي سدن أي علماء دو سود وينيان تاقير وانك سوى حوويان تاقير مرداد يتلسو تشيدين أي صار صارين علماء الدين كابوه هولي كو عقاشا ين قربوتك ديغانك كو سراكيش عيدا مضا ديغانك ku qurbajoogta deegaanka ku dhamaan qaybaha bulshooyinka reer Boohoodle iyo nawaaxigiisa meel ay joogan ba og isimada deegaanka u jeedo waa taageero nabadeed iyo tala soo jeedin culimada deegaanku markii ay arkeen kulamadii isimada uqaasha culimada iyo wax garadka beeluhu beryahan dambe ka wadeen deegaanka sidoo kalena qiimeeyeen xaaladda guud ee deegaanka waxa ay soo jeediyeen qodobadan koow culimadu waxay bogaadinayaan wadahadaladii guusha ku soo dhamaaday iyo heshiisyadii ay gaadheen wax garadka beelihii horay wax u kala tirsanayay qodobka labaad waxay culimadu dhiirigelinayaan shirarka hadda qorshaysan ee la doonayo in lagu gacan mariyo wixii tabashooyin ahaa ee jira saddex culimadu waxay dhammaan qaybaha bulshada ugu baaqayaan sida cuqaasha nin garboodka saraakiisha ciidamada ganacsatada qurbajoogta iyo aqoonyahanka iyo haweenka in nabadgelyada lagu fara adeygo meela looga soo wada jeesto lana xoojiyo midnimada deegaanka oo danta guud ku dhisan tahay afar dardaaran guud ugu dambeyn waxaan ummadda soomaaliyeed meel ay joogaanba ugu baaqaynaa alla kacabsi midnimo iyo isku duubni wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baaq bogaadina waanu ka jeedinayno waxqabadkii isxigxigay ee beryahan deegaan ka qabsoomay gaar ahaan dhinaca nabadgelyada iyo beelihii wax u dhexeeyeen xurgufuhu oo intoodii badnayd lasoo afmeeray wiigagii haddayna dhaafay ayaanu doonaynaa halkan caawa inaanu ku bogaadinno oo aanu ku dhiirigelinno arrimaha iyo kuwa la midka ah ee haddii la noolaado dhici doona in sidaa wanaagsan ee niyad samida ah ee dadaalku uu ka muuqdo ee hagarbaxa leh in ay culimmadu bogaadinayaan ilaahay subxana wa tacaala aha arrintooda ama dadaalkooda ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo xasanad ha ka siiyo waxaanu ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah deegaanka wada degan ee hore u wada deganaa ee walaalaha ah ee qoyska waxa ka dhexeeya nabadgelyada ah midnimada ah ee wadajirka ah inay ilaashadaan sidaa baaqa ku qoran ama bayaaka ku qoran midnimada waa muhiim weeye cid kasta ayaa dan ugu jirta dadkan soomaaliduna waa dad wada ehel oo walaalo ah khaasatan intii meel wada deganiba dan gaaray leeyihiin dan gaara ka dhexaysa marka nabadgelyadu cid waliba dan baa ugu jirta doon baa la wada saaran yahay doontaa markaa in la ilaashado oo nabadgelyada lagu fara adeygo waa arrintani dhammaanteen inoogu jirto marka waxaan uun hadalkayga ku soo koobayaa insha allahu raxmaan
nabad meesha ay ka jirto ayaa nololi ka jirtaa, meesha nabad ka jirto ayaa aqooni ka jirtaa, meesha nabad ka jirto ayaa horumar ka jira. Marka meel aan nabad ka jirin intaasoo dhami kama jiri karto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabadgelyo diinteena ka dhigay, sharcigeena nabadgelyada ku cadeeyey, ina amray inoogu mana sheegtay khayrka ay leedahay ogaaday. Marka waxaan u baahannahay oon isugu baaqaynaa oo aan taageeraynaa oo aan ugu yeernaa dadka ehelka ah Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Buuhood ee deegaanka jooga aanu ka dhalanay, in nabadgelyada iyo midnimada iyo walaalnimada lagu faraadaygo. Waxaan kaloo sidoo kale bogaadinaynaa oo u mahadcelinaynaa dadkii walaalaha ahaa ee labadii sano u dambeeyey dhacdooyinka deegaanka ka dhacay, wax weyn ka bedelay sidii la arki jiray, ee qamaamaha ahayd hebelba hebel dil, hebelba qamaamaha wax ka bedelay, ee xaajada tee dhulka dhigeen, go'aansadeen inay nabad ku dhameeyaan oo ilaa hadday wadahadal ku dhammaatay, ay meel ficil marayso. Marka waxaan leenahay ciddii hawsha ka shaqeysa ka qayb qaadata, Allah ha barakeeyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa ummadda wixii dhiman in la dhammaystiro. Waxaan mar walba leenahay qofka wanaagga qabtaa ummaddu tusaale u yahay. Deegaanka Buuhoodle ee dadka ku nool ay culimmadu ugu baaqiso sharciga Ilaahay inay maaragtay ku dhaqmaan, isnabadgeliyaan, walaal ahaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay innama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay fattaqullaaha wa aslixuu daata baynakum. Marka aad iyo aad baanu maaragtay u bogoodinaynaa. Jazaakum allahu khayr. Waa guul, waa rayrayn. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi, waa nicmo la gaadhay. Marka nicmadaas ayaan anaguna taageersannahay, maadaama aanu qayb ka nahay bulshadii oo u dhibkuna na soo gaadhayo dheeftana aan walaalo ku nahay oo inaga dhaxayso. Ugu dambeyntiina waxaa halkan ka hadlay Sheikh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan, gudoomiyaha dacwada gobolka Cayn, waxaana uu gudoomiyaha uu sheegay in heshiisyadan ay culimmadu soo dhaweynayaan. Dhigan culimmadu ay isugu yimaadeen, heshiisyadaas isdaba joogay ama tallaabooyinkaas isdaba joogay ee xagga nabadda loo qaaday, bogaadinteeda iyo maaragtay dhiirigelinteeda ayuu ku saabsanaa kulankan ay culimmadu isugu yimaadeen. Marka waxaan ku baaqaynaa dhammaan bulshooyinka reer Buuhoodle in ay waxa weeyaan ay taageeraan nabaddaas oo ay isgarab taagaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa in uu inoo xasiliyo oo waxa weeyaan nabadgelyadaas inuu maaragtay waxa weeyaan waxa weeyaan inuu ugu wado, ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynaa. Culimmadu mar walba waxay u taagan yihiin ka shaqaynta wanaagga iyo dhiirigelintiisa. Dadka ama bulshada waxay u hayaan diintii dowrkaas ayay waxa weeyaan mar walba ay u taagan yihiin. Gabagabadii heshiiskaas waxa weeyaan sida bayaanka ku jirtay, heshiisyadaas la gaadhay, waa dhiirigelinaynaa, waana taageersannahay, waana ka shaqaynaynaa oo isimada iyo cuqaasha oo kala shaqaynaynaa. Daa culimmada nahay bulshada inteeda kalena waxa weeyaan waxaa ugu baaqaynaa in nabaddaas laga wada shaqeeyo, midnimada in maaragtay la ilaaliyo, amniga in la wada ilaashado. Taas baan waxa weeyaan aan u soo jeedinaynaa bulshooyinka reer Buuhoodle, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo oo waxa weeyaan kitaabkiisa waxa weeyaan iyo diintiisa loo laabto oo lagu dhaqmo. Wa sallallahu wasallam cala nabiyina Muxamed.